Isbitaalka Xawa Cabdi Hospital ee ku yaala magaalada Burco ayaa ugu bushaareeyay bulshada gobolka Togdheer inay fulinayaan qaliimo bilaash ah socon doona muddada bishan barakeysan ee Ramadaan ka hadhay. Qaliimadani way fulinayaan dhakhaatiir ajnabiya Soomaali ah kuwaas oo ka kala yimi dalalka Ruushka iyo Kenya. Ayaa waxa ka mid ah qaliimadaasi ay fulinayaan ee lacag la'aanta, isku furanka burooyinka iyo waliba fiixaha. Agaasimaha guud ee isbitaalka Xawa Cabdi Hospital Dictoreyso Deqa Aadan Mira Waqaf iyo Dictoreyso Amina Aadan Mira Waqaf ayaa ka warbixiyay adeegyadan caafimaad ee bilaashka ah oo ay ugu tabarucayaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay inaa ummada shacabka deegaanka Togdheer iyo regionka ku dhow aan u sheegno in isbitaalka Dr. Xawa Cabdi Hospital uu bixin doono qaliimo free ah inta Ramadaanka ka haray. Insha Allah qaliimada u badan yihiin burooyinka fiixooyinka isku furanka qaliimada aan ku qaban doono isbitaalka Xawa Cabdi oo maalin aan ku qaban doono isbitaalka weyn oo Burco. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa dhakhaatiir oo meel walba nooga timid Russia, Kenya iyo adduweynaha ka timid iyo dhakhaatiirteenna iyo isuduweheenna iyo kulli waa la wada joogaa. Marka waxaan rajaynayaa shacabka Burco iyo shacabka Togdheerba inay ka faa'iidaystaan maalmahan qalinka free loo bixinayo. Anagana waxaan u sadaqaysanaynaa xooggeena waalidiinteena oo dhimatay Allah u naxariisto, aabahay Aadan Waqaf iyo hooyaday Xawa Cabdi. Ramadaan walba xooggeena u sadaqaysanaa Ilaahay inuu aqbalo iyo intii waalidoo dhimatay. Insha Allah qalimada meel walba aan gaarisiin karno oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliland baan gaarsiinaynaa insha Allah. Sadaqadaasna Allah noo aqbalo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, Ramadaankana Allah naga aqbalo, kuwa Ilaahay naarti ku xiray oo jannada ugu bishaariyay Allah naga dhigo. Anigoo ah Dores Amina Aadan Waqaf, waxaan ka imaaday Muqdisho, waxaan Burco ka sameynaynaa markii ugu horreysay ee tahay branchigeena kaleeto uu yahay qaliimada oo lacag la'aanta ah. Waxaan ka wadnay Muqdisho sanad walba, laakiin hadda waxaan keenay Burco inaan ka sameyno. Waxaan leeyahay anagoo tiimkayga iyo aniga oon wada socono imaanay kusoo dhawaada kana faa'iideysta muddo yaraan joogeyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan sideed abaaye sheegtay usdaqeynaynaa waalidkeen weligeena u sameyn jirnay, haddana waxaan ugu sii faa'iideynaynaa heer Burco iyo heer Togdheer. Mayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baryare iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Maxamed Yuusuf Jaamac iyo weliba Xildhibaan Sultaan Jaamac Nuuxo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta Xawa Cabdi Hospital qaliimadaasi bilaashka ah ay fulinayaan, isla markaana ugu baaqay bulshada Burco inay ka faa'iidaystaan adeegyadaasi caafimaad ee lacag la'aanta ah. Halkan ku sugnaa waxa weeye dhakhtarka Xawa Cabdi Hospital. Runtii farxad bay noo tahay inaan munaasabadan galabta lagu afuraayo qaliimada bilaashka ee bulshada gobolka Togdheer iyo waaxigeeda looga faa'iideynayo aanu galabta halkan ku daafurno. Waa u mahad celinaynaa dhakhaatiirta cisbitaalkan maamulkiisa haysa inay bulshadooda wax wanaagsan u soo bandhigaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa Xawa Cabdi Hospital Burco oo ay ka fulin doonaan barnaamij qalliin ah oo tabarucaad ah oo ay samaynayaan hablaha dhakhaatiirta ah iyo dhakhtar kale ajnabiga la socda Aamina Aadan Mira Waqaf iyo Deeqa Aadan Mira Waqaf. Qalinkaasoo ah qalinka guud iyo qalinka gaarka xanuunada dumarka, hadday noqoto burooyinka makaanka iyo waxyaalaha la halmaala ee xanuunada dumarka ah. Waxaan rajaynayaa in bulshada gobolka Togdheer ay ka faa'iideysan doonaan barnaamijkan lacag la'aanta ah ee ay ugu deeqeen Dr. Xawa Cabdi. Qalitaanka bilaashka halkan ku sameynayaan Dr. Deeqa iyo Dr. Amina iyo doktorada kale u yimi runtii meesha fog uga yimi qaliimada bilaashka sameynaya halkan kaga soo qayb galay. Marka hore waan ku bogaadinaynaa oo waalidiintooda ay u niyoodeen qalitaanka bilaashka ay sameynayaana oo ifi aakhiraba runtii aakhira ugu geeyo jannada. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waxaan ku bogaadinaynaa runtii tabarucaadka qaliimada aan dadku aanay awoodi karayn ay u sameeyeen bisha Ramadaan. Waxaan u mahadcelinayaa Dictoreyso Xawa Cabdi oo Burco ka hirgelisay isbitaal aad u weyn, aad u qurux badan. Aan rajayn doonaa insha Allah inuu noqdo isbitaal
deegaanka Togdheer oo dhan ilaa gobolka Cayn ibu hoodle in si fiican inshaallah uga tari doono. Isbitaalka Xawa Cabdi Hospital ayaa ku yaala suuqa Balaasa ee magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.